بسم الله الرحمن الرحيم وعن او ونكسن ايديل كيمبا ميركستو او دنيدا دعلادا دكا جوكتان ميليكستو يحيل كستو يدين تهي وعيرو تي في او يد الله كسو لبادا برنام شيديني لوه اللنواي عيرو تي في وحيد كسو بيرسي برنام شيدي حريادو قد يهان جرتين برنام شعصوب او ليرادو ويرسيقا وايها ويرسيقا وايها وحنو كوحا بدوقوا او نكاقاه لدونا حبينتان ان او مغادرناي حدمو هايبسوعو صوب اللوضي ama haybsoocu hadmu soo bilowday waxa budugu ah oo aynu qodobayn ku qodobin doonaa kuwan soo socdo koob qodobka koobaad waayihii dabatada waxaanu kaga hadli doonaa qodobka labaad guratada iyo raasamaalkoodii qodobka saddexaad waxaanu kaga hadli doonaa bilowgii xoolo dhaqatada ama goortii la bilaabay in dadka Soomaaliyeed ay dhaqdaan xoolaha waxa kale oo aynu kaga hadli doonaa kala guurkii xoolo dhaqatada iyo ugaaratada sidoo kale qodobka shanaad waxaanu kaga ku soo qaadan doonaa barnaamijkan wirsiga waayaha magacdii ugaaratada iyo magac martabeedka bulshada Soomaaliyeed ee qaadatay waaga iyada ah oo tan iyo maanta la isticmaalo waa Aero TV oo markale idin leh hamoogaanin anay laabin in aad subscribe taraba si aad u hesho barnaamijyo dheeri ama macluumaad aad u jeel qabto waxaan barnaamijka idin qaadan dhigi doonaa aniga ah Faisal Cabdulla Xaaji Cabdi ahna gudoomiyaha cilmi baarista dhaqanka iyo taariikhda Carreedeg assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh